magaalada dusamareb ayaa maanta lagu dooranayaa laba kursi oo ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada dusamareb ee gobolka Galgaduud lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa ku dhinnaa maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay 10 bishan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa lagu shaaciyay 4 musharaxa oo u taagan in ay ku tartamaan laba kursi oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kala ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo kursigan horey ugu fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay, iyo Cawil Nuur Cali. Kursigan koowaad ayaa u tartankiisa waxaa laga reebay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cali Geela Xaaf kadib markii la sheegay in lagu dhameeyay xal siyaasi ah weli waan la ogeyn waxa uu yahay. Halka kursiga labaad ay ku tartamayaan musharaxiin cusub maadaama laga reebay senatarkii ku fadhiyay 4 sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjaax. Musharaxiinta ku tartamaysa kursigan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Cismaan Xareed iyo weliba Mahad Aadan Guuleed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa 4 musharax ay u taagan labadan kursi ee ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shahaadadooda musharaxnimo la guddoonsiiyey. Ammaanka magaalada dusamareeb ayaa saaki aad loo adkeeyey maadaama xildhibaanada golaha wakiilada ee Galmudug ay dooranayaan senator oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada maanta ka dhacaysa Galmudug ayaa waxay ku soo aaday xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen maalmo ka hor waqtiga sida rasmiga ahi ay ugu bilaabanayaan maamulada dalka ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la asteeyey in 16 bishan ay bilaabato laguna soo gabagabeeyo 24 bisha soo socota ee Diseembar. Inkastoo madaxda qaar ee maamulada dalka ka jira ay ka maqan yihiin Soomaaliya, haddana waxaan la ogeyn sida ay ku suurtagelayso jadwalka doorasho ee golaha shacabka loo dejiyey. Waxaana horey u baaqday tiro dhowr jeer ah jadwalo loo sameeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow 2 kursi oo ka mid ah 1 bishan lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin iyo golaha midow musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo jeediyeen dhowr jeer in la dedejiyo doorashada golaha shacabka si loo helo dowlad cusub dalkana culays sida haysta uu uga baxo. Lama ammaanka ee gobolka Mudug ee Galmudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen dadka dambeeyey dilal ka dhacay koonfurta gobolkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa galkacyo ka soo waramay. Howlgal xooggan oo muddo 8 cishaa ciidamo isugu jira kuwa ka socda madaxtooyada Galmudug iyo kuwa booliiska ay ka wadaan deegaanka Dhaktuur ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku soo laalaabteen dilal ku salaysan hanooyin qabiil, ayaa saraakiisha hogaamineysa howlgalladaasi waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen 27 qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii deegaankaasi ka dhacayay. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyay deegaankaasi uu ka socday shir nabadeed oo lagu xalinayay dilal halkaasi ka dhacay, isla markaana lagu dilay dad shacab ah. 7 qof ee ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigeen ayaa waxaa loo qaaday magaalada dusamareeb ee caasimadda Galmudugga, halkaas oo la sheegay in lagu maxkamadeeyo sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Sidoo kale maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ku jiraystay shacabka reer guuraaga halkaas ku dhaqan inuu heshiis uu kala dhex dhigo, isla markaana ugu baaqay inay ka hortagaan qof kasta oo dhibaato ku ah ammaanka iyo soo dhowaanshaha bulshada ku dhaqan halkaasi. Dibna Cajiib Xaajiraad uu ku nuugay galkacyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta ku wajahan deegaan ay ku dagaalameen 2 milishiyo beeleed oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay. Ciidamada ka tirsan kuwa booliska ee ka tirsan dowladda federaalka isla markaasna ka howlgala magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la filayay inay saaka ay gaaraan deegaanka Shilan oo qayb ka ah deegaan hoos yimaada degmada Balanbal, halkaas oo shalay tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen beelo walba oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee la filayay inay gaaraan deegaanka Shilan oo isku rafadhiyaan milishaadka tablo jira ku dagaalamay gudaha deegaankaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ay doonayaan inay kala qaadaan milishaadka weli isku rafadhiyay gudaha deegaankaasi, kuwaas oo laga cabsi qabo in marka dagaal uu ku dhex maro gudaha deegaanka Shilan oo qayb ka deegaan hoos yimaada degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Xubna ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sii jeeda deegaanka Shilan oo qayb ka deegaan hoos yimaada degmada Balanbal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in saacadaha soo aadan wafdi ka socda Galmudug iyo waxgaradka qabaalka dagaalamay ay kulmo ku yeelan doonaan deegaanka Shilan, kulmadaas oo lagu doonayo in xal looga gaaro dagaalka ka dhacay gudaha deegaankaasi iyo deegaano badan oo u dhexeeya magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel, oo in muddo ay ku dagaalamayeen beelaha kasoo kala jeeda labadaasi magaalo. Ciidanku waxay sheegeen in halkaasi ay tegayaan kadibna ay la wareegayaan deegaanka ammaankiisa
ayna doonayaan inay kala qaadaan milishaadka isku fadhiya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka shil iyo deegaanka kala hoos imaada degmada balanbal ee gobolka galgaduud mas'uuliyiin ka tirsan galmudug gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xubna ka socda wax galadka qabaalka dagaalamay iyo mas'uuliyiin kale oo saraakiil ciidan qayb ay ka yihiin ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee saaka ay gaaraan deegaanka shilan oo maamulka soo dhaafeen ay ka taagnaad xisan galanka dumaha shilay tiradoo jir ay ku dagaalamaan milishaabaad ka soo kala jeeda magaalooyinka balanbal iyo gurceel deegaanka badan u dhaxeeya magaalooyinka balanbal iyo gurceel in muddo waxa ka taagnaad kuna dagaalamay beelo walaal oo ka soo kala jeeda labadaas magaalo waxaan dagaalkaas ilaa hadda xal rasmi ah aan ka gaarin galmudug isla markaasna ku guuleysan xal hulida dagaalka dadka walaalaha ku dhaxmaraya waqooyiga gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed Reed kulmi cadaad dowladda UK ayaa kaga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan gobolka waqooyi bari Kenya sabab la xiriirta weeraro al-shabaab ay ka geystaan halkaasi Xasan Maxamed Aweys Digniintan ayaa waxa ay tahay meelo badan oo Kenya ka mid ah inaysan tagi karin muwaadiniinta waddankaasi UK waxana ka mid ah Mandera Garissa Lamu oo waddankaasi Kenya ka mid ah Digniinta dawladda UK soo saartay jumcihii ayaa waxa lagu sheegay in ay tahay mid ay doonayso in muwaadiniinteeda ay uga digto in deegaanada dhinaca xadka ay Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ay tagi karaan dawladda UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay uga digayso muwaadiniinteeda in ay u safraan meelaha xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego ilaa 60 km xadka Soomaaliya iyo Kenya maadaama ay tilmaantay inay suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaq al-shabaab ay weeraro ay ka geysaan ama afduuba dawladda waddanka UK ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay uga digayso dhammaan muwaadiniinteeda in ilaa iyo digniintani ay socoto in ay tagi karaan magaalooyinka u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya digniinta ay soo saartay dawladda UK ayaa timid saacado kadib markii amaba saacado markii uu madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyay in feejignaan xoogan la galiyo laamaha amniga waddankaasi Kenya iyadoo laga feejigan yahay weeraro al-shabaab iyo sidoo kale dad qaxooti ah oo ku soo qulqula waddankaasi Kenya oo kaga soo gala dhinaca iyo waddanka Ethiopia wararka Kenya ayaa weli ku guda jirnaa ayaa laamaha maanka dalka Kenya ayaa heegan la geliyay sida la sheegay si ay uga hortagaan qulqultooyinka gobolka inay saameyn ku yeeshaan dalkaasi maslax afukar xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa faray guud ahaan laamaha amniga ee dalka in ay si weyn u feejignaadaan maadaama meelo badan oo gobolka ka mid ah ay qulqultooyin xasilooni darri ah ka aloosan yihiin sida Ethiopia Sudan koonfurt Suudaan iyo Soomaaliya madaxweynaha ayaa faray dhammaan hoggaanka ciidamada qaybahooda kala duwan inay si dhow la socdaan isbeddelada ka socda gobolka ayna muhiimadu tahay in Kenya wax saameena xilligan aysan ku yeelan qalalaasahaas oo guud ahaanba Afrikaanka ay isha ku hayaan halka ay ku dambeyn doonaan sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa faray TPLF iyo xukuumadda Abiy Ahmed oo hoggaamiyo in miiska wada hadalka ay isugu yimaadaan waxaana sidoo kale uu sheegay in wada hadalka wax ka wanaagsan uusan jirin oo qaran burburay cidna aysan faa'iido ugu jiri doonin afayeen oo adlay madaxtooyada dalka Kenya ayaa sheegay in madaxweynaha Uhuru si weyn uga walaacsan yahay waxa ka socda dalka Suudaan iyo weliba dalka Ethiopia waxaana uu sheegay xilligan oo coronavirus saameyn xoogan uu ku yeeshay guud ahaanba qaaradda Afrika xaalada amni horaan ay u jireen in kacdoono noocaan la mid ah haddii ay yimaadaan aan la mahadin doonin oo dhammaan wadamada Afrika saameyn xoogan ay ku yeelan doonto maslax Abukar Haaji Nairobi dhegeystayaal warka subaxnimo waxaan kaga imaanayaa shabakada wararka kulmiye markaan hadayno eegno akhbaaraadka dibadda 13 ka mid ah xubnaha golaha amniga qaramada midoobay ayaa u codeeyay in la kordhiyo waqtiga howlgalka ciidamada qaramada midoobay ku sugan dalka jamhuuriyadda Afrika dhexe 14,400 askari iyo in ka badan 2,000 booliis ah ayaa qaramada midoobay oo ka socda ayaa u jooga dalkaasi si ay u sugi lahaayeen ammaanka xarumaha dowladda waddankaasi ugu dambeyntii mas'uuliyiin oo hadlay aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Mareykanka ay talaadada soo socday kulmi doonaan mas'uulkan wax faahfaahin kama uusan bixin jadwalka labada madaxweyne iyo weliba qadiyadaha